السلام عليكم شانل كادا ونيسين وهاجر برو هدي ايه تامركي كوغو هريسا انصو بوغاتو وحارجيين انا اديقونا ايدنا كو غصبين انا نغصو بير دونتين هدا هورينا لجوكتي ومهات سامتاهاي الماتا وحاربنا انا سمينا فلوق فلوقاس وحكو سابسانان دونا دقمدا شادرير رنتي وحاجر فيديو غان كو هريي ومدو ساند كوران صوريكني وحي فيديو غا كدن بيي سي سو غاري اوغي waxaan isku dayay inaan sameeyo video labaad iyo ku kaloo saddexaad oo ku xigi doona sanad insha Allah runtii markii la yiraahdo Shadheer waa degmo u dhaxeysa saddex magaalo xagga koonfureed waxa ka xiga magaalada Jigjiga oo qiyaastii 80 km u jirto xagga waqooyina sidoo kale waxa ka xiga degmada Wajale oo ayadana 13 km qiyaastii u jirto xagga bari waxa ka xiga degada weyn degmada Wajale waayadana qiyaastii 100 km u jirto xagga galbeedka waa Buuraley sidoo kale magaaladan waxay ku taalaa dhul banaa in Shadheer dadkeeda ama dadka ku nool Shadheer badanaa waxay ku nool yihiin ama qaab nololeedkeeda uu yahay afar shay waxa waaya koob dadka waa xoolo dhaqato waxay dhaqdaan ariga idaha lo'da waxa u raaco saddexda shay oo caadi ka ah waa dad beeraley ah oo waxa loo yaqaan xoolo dhaqato beeraley shayga afraad oo ku soo biiray kuna cusub magaalada wuxuu yahay ama dadka 5 sano ugu dambeeyay ee aadka ugu soo bateen waa ganacsiga sida dharka kabaha iyo wixii lamid ah. Shadheer waa meel cimilo ahaan xagga qabowga xigo maadaama ay ku taalo dhul bana awgii okay? Xilliyada waa laba xilli, xilli kuleyl ah oo abaara iyo xilliga caadiga ah oo qoyagana maxalliyada qabowga. Marka xilliyadeedu waa iska normalka. Shadheer waa degmo si xawliya ku koreysa. Maybe waxaa rajaynaynaa waqtiyada soo socda inay degmo rasmi ah lagu magacaabi doono. Hadda degmo maaha, laakiin aniga la jeclaan lahaa degmo. Anyway, waxaan ku raaxaysanaa magaalada.